qodobada sharciga lagu dhaqmo iyo madaxa qaanuunka quruumaha horow maray axdiga way qadariyaane qowlaysatada guuldarada loogu xidhay toorta. هذا الكقوم من قبورة عن قصارية معاش كلاقياسين haddii qaadir wada siiyo ma qaboobo iimaan qatani qaawanaan dhimaye qaylada ma dayn karo dhurwaaqaa midkii galaye. maalintii daaha laga qaaday goortay runtii qaraxday ee qiiru bixi waayey qabrigiisa boortii la qoday quutan garan waayey. hadday qaylo kaga yeedhay qaylqayl haddii uu galay oo qowlad lagu huushay qariyay hadduu haduu ku guray qoomo mawdhimay.
madaxa qaanuunka qaruumaha hore u maray axdiga way qadariyaane qowlaysatada guuldarrada loogu xidhay qoosa.